السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وانا وراكسن صاحبي على واحد كسور دوا تاني برامج كفاد كافتن على تدوات كيو مركا جبرتان إن أتكلم خشان سدوا كلا كلا دابا تاني وربعين تستي برامج كا على واحد اللي سعوسي أنا وزقري عثمان عبد الزيك الصومالي برامج كا واحد عجلة قب قرا بالشوينت الصوماليات يكونوا المجال هذا جوهر برامج كا واحد عجلة قب قاتي تدوات كاني قبها كلا دوني برامج كا sidoo kale asxaabta sida joogtada ay kala qayb qaadan jirteen su'aasha todobaadka ino saarnayd ayaa waxay ahayd waxa sheegtaa su'aal aan lahayn wax jawaab ah su'aasha ay waxay ahayd waxa sheegtaa su'aal walba waxa ay leedahay jawaab oo ah a iyo maya balse waxa jirto laba su'aal aan bal lahayn wax jawaab ah hadaba su'aashaasi aan weydiinay bulshada sidee bay ugu falceliyeen sidoo kale qodob ayaa kulamaanla oo ahaa saaxiibadaada oo adiga ku soo wacday oo ku tiray ugu imaa xaafada Hebelaayo waliba ayda oo xilli roobeed tahay oo na dhiiqa badan jirto sidaas la ajligeed markii aad goobta tagtina ayba ku tiri saaxiibo aniga guriga ma joogay iga dhalin qof qodobka sidee uga falceliyeen iyo su'aashaba dabasho wacan sidoo waxaan filayaa waa mar in badan waa kulanay maantana waa maalin kale sidoo sidaad u aragtay maantana naga qayb qaadatay barnaamijka walaal in barnaamijkan mar walba oo ka qayb qaati aad iyo aad aan jeclaa aan u faraxsanahay waad maasantahay barnaamijkan sida caadan oo ahayd su'aal is weydiin jirnay su'aashinta is weydiin karna waa kaftan ma jirnay maanta kaftanku wuxuu ogolayaa adiga oo jooga xaafad ka fog xaafadaha kala fogeyn tusaale adoo badcas jooga gabar horseed joogta ay ku soo wacday saaxiib eedan roba markaas sida ay dhiiqaa jirto xaafada meesha ugu dambeysa faanoola kale ee gabadha degan tahay wuxuu ku tiray ii imaaw markii aad baxday xaafadii dhiiqadii rafaadkii aad tagtay guriga markaad tagtay wuxuu ku tiray aniga hadda guriga ma joogi waa ka tagay camal markaas maxaa samayn lahayd wallaahi markii oy taas oy dhacdo isoo lugoyso anoo hantoodaaga degan oo kale oy tiraa faanoolan jooga jacaylkaygi osiyay oon ordoon gurigoodii oon tago iyadii oo liyiraa micnaha ma joogta bu liyiraa si kalan u arki lahay marka laakiin lacag ku dal calay adoogadan dhilaa gabartaada 3 milyan ay qabtaa 3 milyan aanay mago hadii kale wixii dhaco aad dhacayo marka xumaan miya xumaan aad timid ma ogtahay aan is dhacay qadi rafaadka ku martay waa ogey rafaadka ku tagtay hadana waxa ma joogay ku tiray waa ogey aan ku erbo ma fahmo aad markii rafaadan ku iron guriga ku waay macnaa hinaas am miseer jareerta miseer oo taam ogtahay miseer galay naagtan ninkii uu aadan ilaa 3 milyan kor ka saar laayay ku iriga wartaada 3 milyan oo rib ay qaadanaysaa am ilaa jaa xumaan aad timid waa kala baxarbnaayo dheeqdi rafaadkii oo mar 3 milyan aan u qaadan laayay mar adigu wuxuu ku dhahay anika misinaada iska siisay walaal iyo markaas si ay noqotay noqoleed uu mugo qofkaas dhilkiis ma wadaleed musaa joojilay ma iska laafalay taas bisu waa kalsoon daray soo gashay kalsoon daray soo gashay ma wada lahayn aan ahantay dhiiqadan waa martay 3 milnood waa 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 iska dhaafalahay iska dhaafalahay ma santa su'aashan ku doona waxa sheegtaa su'aaluhu su'aal walba waxay leedahay jawaab waa sax waxay leedahay jawaab ah ha ama maya waxa jirta laba su'aal aan lahayn wax jawaab ah hadaba sheeg labada su'aal laba su'aal oo jawaab lehna wallahi abtiyo baa u adag tahay taas laa soo adag tahay maa in badan isku day maya wallahi laba su'aal oo jawaab lehna wallahi taas mish ma santa wallahi mudug magacaad bashar bashar barnaamijku waa koodi kaftan sidaad u aragtay in naga la qayb qaadato aad iyo aad barnaamijka su'aal isku weydiyaa inta su'aasha ku weydiin karo kul kaftami doonaa tusaale ahaan qof aad gabar ahaa saaxiibtiin aad mudda wada socoteen jeceladii ka dhexeeyey tusaale iyadu waxay joogtaa adeeg horseed aad joogtaa iyadan waxay joogtaa badacas oo kale xaafadooda dhiiqa baa anaa ka jirto way ku soo wacday waxay ku tiri bucshiro maanta ii imaaw inaa kulanaa rabaa markii aad baxday oo daalkii rafaadka aad martay markaa guriga u dhawaatay albaab garaac isdhaysay taleefona ka wacday waxaa soo baxa amnaadiri aad joogaa waxaa lagu dhahay aniga guriga ma jooga camal waa ka tagay xaafad kala jira maxaa samayn lahayd wallaahi qofka bil aadamka waa haddii aan qof masiiro ah in xaga in xana waa laga yaabaa laakiin haddii masiiro ah iimaanka aan qabanay kulli iimaankiga qaba waxaan leeyahay walaashay amay helada ay jirtaa waxaasaan iskala dhacina haddaan nin hoo yaani masiiro ahaan in aan xanaaga bararo albaab karaad ku jibina albaab waajib isi qofta guriga kuma jirto mana joogto ma joogtaba saacadaasi meeshay joogtaa ugu tagaa masiir ahay aawadeed maxay ku tiri aniga xaafadan ku jiraa isla markaas meel aad ugu hagaagtid ay joogto ma leh isagu masiino isagu marka ugu arkay wallaahi dhibaato waa idin kolleyba in hadda laga soo madeeyo waa ka cadayna saasaa magaan go'aansanaa marka jacaylka dhan baynaa iskadaa jacaylka dhan waa iskadaafa cadayshii madowaan kala taagnaanayna marka rafaadkii aad soo martay rafaadka aan soo marina waxaan ku xisaabtamaa hadday ubad leedahay ubadkeeday ku aan ku hayna hadday ubad leedahayna saacadaas dabadan karantina jacaylka saas macnaha ir daaqadu ka baxa saasuu ku baxa su'aashaan gudbi doonaa su'aal walba waxay leedahay jawaab oo ah ha ayo maya
هذا واحد جرت له السؤال عن لهن جواب دهن هذا مشيك لبذا السؤال ها إيه ما يقول له لبذا السؤال جواب دهن بملا ولي قال بقوله ها إيه ما يقول سؤال ها إيه ما جواب عن لهن لبذا السؤال جرت لبذا السؤال واحد جواب دهن ملا سؤاله هو جواب لي لكن أي جواب ملا وجعل إنعب جواب دهن ملا ها إيه ما يلوى وكاد أنت ها وما أستنزع سولو ما قاعد أنا وعلي حسين حقي حسين حقي إن كسر دوا برامج كوتي كفتنو حافلة يا ومركي لوا ده كل منو سيدا دورك تاين إن نقل غيب قادوت أرتو حقوق ده هنلا يسوي دوي أتقا سيدا دورك تاين إن نقل غيب قادوت وان دار بنوا إن سؤالك ودينا سؤال شتى ودينا كرا كل كفتنو دونا إن جبرة صاحب التين مالين ملاها كم ذا وسوى عدي تسأل هذا أنت وذا جو تا دقن تهرب هذا أي حافظ دور سيدا دقن تفان ولا كلي ودي بطن تامر كراب كده بيخ بطن على كجرتون واتك تمرك يا حافظ يا تكتاد قري ودوات تاد واحد أتري قري واد وجوعي كو أبي وحي كتير حافظ أنا بمجوع يعني مع سميلت أرتب ما بدنا كسؤاله لا بس سؤال مسينا قبل الساحب تعلنا وحرنت مس إن بنا كل جوعنا هذا وح أكت هاي مكوج حر لكن جعلة ذيك اللي حيو هل من جوعني سه قل بنا تعلو وأتلاء قعدنا ما يكون جسم مزقان كوج من لكن جعلك قفك مركا جعل او اذا كده حيو قفكاس غعان كوغو مجير بس ادي واحد ام ليسا انو غعانت كوغو جيرو واحد امين سنه قفكاس انو غعانت كوغو جيرو ادي دغيسو غبدا اد شيغيسيت بناك ادي ادي مغو خرنت مكوغو خرن لاك جعل كاغو جعل واحد مترو هذا جعل واحد مترو ادي ما سو اركين انا ادي سو اركاي واحنا اغي شيغ ادي واحان اركي غبر ان تمن اي شن كن ان سيي اي بلان اي قاداي إنا إسحرنه، كبعد أنت نحمر جرنه، قول برت الآدي، إيه دعدي إنك إنس خاطي، إيه جردي، سلسلة أنا قتي ذي، قعنتك ساري، إيه هاي ستي، جيت كانوا كأنت مكوي إيه، يدوي جوكتو، ويلكين أزرين هاي، أي توال وحسون وبالكاري، مركز أي ترى سلسلة دان تان سلسلة دان ترى إنا قت أن ربما. وهي هي عليه مسمين هذا السلسلة دي إذا جبرت مسيلة هاد مسأوى سيد على سمين هذا دو برتاني أهان جبرة السلسلة وسيلة سوكا وجعلمو لكن أنا ناقش شيء بالله حسب يصير مركا أدوية ده بدن تمرك ما أدي مع سمين السلسلة أنا وحان سمين السلسلة لابني قدرت لي لاب لعك بقول يا كنتم كن أو بس أهان عندك ساري شنو سومالي مصدر أو شنو سومالي إيه وقت الجاهز دي سياد برا هست وحي هذا قاعدتي سلسلة حني لاب سلسلة دنتي أي ولا هاد لعك أو بدي شيء سلسلة حني لاب صع واي لاب تاس تاس كجذب مرك مرك ناك تأتي جيسيت هذا بخو حرنين واحد تهم عليه هذا طلب دنة دنت هذا كم مكان ساسا أنا قبل ما سنت السؤال أبو بيتين دنا سؤال شو بقول سؤال شو أقول من أول مرة تلوه لها إن سؤال شو حتى سؤاله جوابي ودلين سؤاله جواب وحيلين وآه ها يميا وحاج جرت لب السؤال أم بجواب لهن لب هذا السؤال شك إن مين أم كسينا يا هي ما راح بالك مين أه يا بير بير أي نن إذا حب بدأ أي بي إذا فكتين نن كي عم عم عمل بها يا مر بير تي بي أم كديجي بي هو إذا تبدنا دين تبدأ إذا حب بدن تمرك نن كي مركه واس كا حب بدن يا مركه أبد نكون مدمي إيش كفر ده بو دم هو يا دم ها نكى إلهك عبسون هنا بيها واحد ليه استضافة قري ما سنا سكر نجح حرس ليه لكن كي ما أرد أم بتكونين الله بعاق خانين سلام بتكونين بند يا وحاس مش بدأ مركا علي إنه أذكرك أسأل كفر ده مركا مركا ده سؤال جواب تنسداس مياه سداس جواب تنسداس هان ماله ماين ماله ولا قاعد كذا واروح لقاعد وهذا قبيه دحين برامج كه كودي كفتن أيات بالمقريسان سدوا كل دوا نيسان الكل نقدر سلطان ووربعين ستو حو إذا كمان يستودي هي سد حق كل هذا هيدك مدى جوهر وعن فيلا يا هو مركي سدحات أم مركي أفراد أم برامج كل منه مركي سدحات برامج كنا واسدة هرقو سؤال سكوي دينا سؤال شكرنا وكفتن دون سدة ما أنت وركت سؤال شنكو دين دونه إن ما دام معلمي هرق نصيب كذا مروة على شيء إن سؤال كم ده بل ساعات مصر واسئين بل ما انت كبر سؤالش ودين دونو سيدا بات وركتا انا كيف ايدي سنعي ما انت جان اسكندر اي سيتي اف ام
waxaan rajaynayaa maaragtay si toos ina kaga jawaabo su-aasha tan. Su-aasha ka hor waa kaftami doonaa, tusaale ahaan adiga waxaad degantahay xaafaddan Tawdaag, waxaad gabar aa saaxiibatiina waxay degantahay xaafad kale Aboole oo kale. Aboole waxay ka mid tahay xaafadaha eegan sidoo kale marka waraabku daa cidhiiri baa ka jira ama suuqa xoolaha. Gabadhu waxay ku tiri suuqa xoolaha igu imaaw. Markii aad suuqa xoolihii tagtay aad gurigooda u dhawaatay aad tiri guriga waa joogtaa qofta wac talaafag markaa ka bacdi waxay ku tiri Sheekh Nuurow aniga waxaan soo jiraa camal saddexaad maxaa samayn lahayd rafaadkii ogaanta dhiiqadii noo martay. Waxaan samayn lahaa markaas ma aragtay si degan inaan wax ku raadiyo xasilooni waaglin aan islowle si degan inaan wax ku raadiyo ilaa macnaha qoftaan gudaheeda kama warmo laakiin jacaylkiisa waa wax jiro. Jacaylkan siisa macnaha qacda ugu horeysa macnaha marba haddaa kasbata jacaylkaa kasbata adaa kulle awal qacda hore weyaan macnaha xataa haddii lagaa guursada xataa inaa macnaha aragti xun aa ka sii bixisa macnaha ma aha mar walba adaa kulle ilaa indhaha aragi ugu horeeyaa tahay macnaha qofkii ugu horreeyey waa wax jeclaada ama la jeclaadaa noqotay marka adiga inaa macnaha meel cidla macnaha aa ka cararta dhibkeeday leedahay macnaha aniga sidaa ee tahay macnaha haddaan arki lahaa iridkii oo xiran waa soo laaban lahaa taleefanaan ka wacay wuu dansan yahay xataa haddii la yidhahdo xataa waa ku qaadan lahaa macnaha ilaan waxaan macnaha iyadoo macnaha daal badan loo marin mir ma ka keeni kartid tacaala adoo isla markii guri aad kasoo laabatay aad tiraada hooley ku mashquulsan tahay haddaad arki iyadoo gay kale meel la taagan maxaa samaynaysa markaas markaas oo kale waxaan suubi lahaa macnaha qof kale iyadoo meel la taagan markaan arko waa u sii gacan haati lahaa wili waxaan dhihi lahaa waa ku salaamay macnaha markaas marka salaan nuceeba markaan dhihi karna naceeb miya mase jecel salaan jecel iga tahay macnaha jecel kuli igama gurin macnaha mid igama gurin macnaha ma aha wili waa isku kalsoonaa macnaha wili kalsoonaa isku qabaa ilaan awal hore ayada yaa soo dirqiyay anaga yaa soo dirqiyay soo isku miimaan anaga ayada cidna nagu ma dhex jirin okay hadday markaas ayada la anbaqaaday qolo kale la anbaqaaday ana meel cidla macnaha anaan ka cararan macnaha ma aha waa inaan macnaha istixgeliya aniga nafsadeyda inaan tixgeliyo jaaniskaygan aan ka faa'idaysta macnaha inaan macnaha haleeli kara mar walbaba anu aan caroonin aan xanaaqin ka ii raacdin aan dad u qaadin oo xataa u qoslaaga dhoola cadaynaya dhahaya anoo dhahaya kii raacday aan u qoslaaya weli si aaga sama tabaxa macnaha dhibta i haysata aniga sidaasaa ku ilowlay jecelkii o dhan maya ma iloobi lahaan weligay wa xusuusnaa lahaa haddaad ka dhex baxdo qofka kale aad u daysa kolehi qofkaas niiddeeda waa ka baxaysa qofkaa macnaha hadduu niiddeyda ka baxataa laakiin ana asal waxaa ii aha macnaha ninkii dhidibka aasaya ah dhidibka jecel ilaa isaga anaa ka horreeyay xataa hadduu guursada xataana xusuusteeda way taagantaha mar walbaba ma dhumaysa ma dhumaydahaa isku kalsoona ilaan aragi koowaada aan la jeclaada amiraayaddii dhan ahaba amaadsan tahay su-aashan gudbi doonaa su-aaluhu waxay leeyihiin jawaabu ah haa iyo maya waa question and answer hadda waxaa jirto laba su-aal oo aan lahayn wax jawaab ah sheeg labadaas su-aal waa su-aashaas labadaas su-aal waxay noqon kartaa waa haa iyo maya jawaab dhan malaa labada maya labadoodmaba laha haaan ku dhaha waa isku raacnay noo aan ku dhaha maya waa ku kala tagnaba waa labadaas micnaha kaa dhan tahay aadan u rajaynaa micnaha fool aqli inay tahay waa maasanta mahaleedaadaa mudan soo dhowo magacaada waa dhowa saaxibkay hayeen waxaan filayaa markii labaad barnaamijka aan kulmayno haa markii labaad waa sax si sidoo baad u aragtaa maanta markii labaad aan barnaamijka kulmayno su-aasha aan ku weydin doono sidoo aragtaa jawaabta mahaleli doontaa mise intii hore camal maya insha allah wixii oo jawaab oo su-aal lay weydiiyey waa ka jawaaba macnaha sida caadi ahayd intaan barnaamijka hore gudan qodob caadi oon ku kaftamaynaa jirijiray qodobkaa ku weydin doonaa qof aa saaxiibatiin ama xiriir jecel idinkaga dhexeeyo ayaa wixii dogan tahay xaafadaha midda ugu dhiiqda badan ama ugu dhibka badan xilliga roobka oo kale markaas qoftii waa ku soo wacday wuxuu ku tiri meeshaas igu imaaw guriga aniga keliya joogo waan sheekaysanaynaa waqti wada qaadanaynaa markii aad baxday ooad guriga u dhawaataed istiri wac bal qofta irdaa giraacina waa soo socdaa dheh wuxuu ku tiri nin waa aniga xaafadda ma joogo waa ka maqanaya camal isla markaas adigii maxaa samayn lahayd isla markaas aniga hadday ayada xaafadda ka maqan tahay oo aan kasoo tagi lahay macnaha kasoo tagi lahayd si fiican wax dhan ma isgeli lahayn wax burbalee ma isgeli lahayn waasan tahay qodaxaan u gudbi doonaa su-aasha su-aaluhu su-aal walba waxay leedahay jawaab oo ah haa iyo maya balse waxaa jiro laba su-aal oo aan balahayn wax jawaab ah labadaas su-aal sheeg bal labada su-aal waxay ila tahay aniga haa iyo mayla inay tahay ilaan jawaab maba laha labadoodaba labadaas leba wax ka dheerina ma jiraan maadsan tahay ma halelin jawaab saxda salaama wariyaasha dhanaan salaama soo dhowo magacaada gududu gududu barnaamijka waa kootay kaftan waa barnaamij su-aal isku weydiin doono su-aasha inta lagu weydiinin ka hor waa kula kaftami doonaa gududu lacali gabar aad isjeceshin oo xiriir kala dhexeeyo waxay kugu balay mise xaafad aad u fog oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jawaar waxa ayna ku tiri imaaw markii aad gurigooda agtiis tagtay taleefan ka wacday waxay ku tiri nin aniga ma jooga xaafad kala jira maxaa samaynaya maxaa suugu leedahay
اسلافرا شو اكلت درام قله درام شو قله ديال ما قله قفت ديقه رفاده عمرت ديق انا دحمرتي ديقه دي دحمرتي حتى وحير مكلاني ست ما كلنا كلها كلنا يعني صاحبك ولاك ما دلا ولا كان ماهين قبر اسجع يقول زعل منو نمج على انه هذا جعل لك دحي هاي اس بلانستين غري وما يكتر شكي سنينا مركا اوتكت الموجوب يكترنيو تاسلونو ما مركا يا دونو تاس تاس ولا اكو جري دونو غاسو قال ما حسمي لد مركا دونو غاس عمرا ديال زوبلاي ها قال لك مركا خفت عن جعل هذيك دحي مو جعل كينو دما هذا لي مركا استغاش شنو جعل كذا مانا قال كينو دما دار من فمك من مانا شو مانا ديال مو يعني ما سنت سؤال شان كنت دونا سؤال ولا بو وخا له هذا الجواب او ها اي مايا waxa jirta laba su'aal aan lahayn jawaab dhanba hadaba sheek labada su'aal sheek laba su'aal ama santa sido magaca Hussein Ibrahim Hussein Ibrahim Ibrahimishka koodi kaftan sidada waragtay inaan nagla qayb qaad Ibrahimishku waa okay su'aal ku weydin doona inta su'aash ku weydin ka hor qodob iska caadi ah ku weydin doona fikirkaaga ka dhigan doonto ama waa qof ay jeceshin jaalada kaga dhaxaya waxa kugu balamisay xaafad dhiiq badan suuq xoolaha oo kale xili iyo roob daayo waa baxday xaafadii aad tagtay diiqadii rafaatiya martay markaa guriga u dhawaato waxay ku tirsan xawo aniga ma joogay igaraal la qamal naqo maxaa sameeyay ay waxa sameeyay yani ka wadi xawada waa ku wanaa dilay diiqada soo martay rafaatun waa aragtay soo xoolaha biya ila jilibkay ku qabnaay kabaa inay ku dhaafaan laga raba adigii waxa taagnid marle ma guriga tagtay alwa iska dhaqdaad nasid markaa guriga u dhawaato waxa lagu dhahay aniga ma joogay amalniyo see markaas ma adreem la tqoftaas naagtaba idis ha diiqada waa telefoon kala kala shakeesina telefoon rafaatiya martay adina arag ku jigeed aragta u baxday ma wa jigeed ina arag ku baxno jigeed waxa markaa guriga guriga uu galay markaa guriga iska soo laaban lahayd mise guriga uu soo laabalay guriga uu soo raqanay markaa soo laabanay is direkta sidoo ya markaas tareenki waa isbedelay markaa isbedelkaasi jacaylkaaga saameyn ku yeelan karaa markaa saameyn weyn ayuu yeelan karaa saameynta inta la eega kartaa saameyn weyn as ay igu soo gaaray xagga kalsoonida ka war markaas ma jiri doontaa xagga kalsoonida ida ma jiraysa maxaan tahay su'aashan ugu doonaa su'aasha waxay tahay in waxa jira su'aal walba waxa leedahay jawaab oo ah haa iyo maya hada waxa jirta laba su'aal aan balaheen wax jawaab ah labada su'aal bal sheeg bal laba ah laba su'aal aan ba jawaab laheen jawaab leh waa way hada هذا المعنى لين تنقل الحواي ماي ماي ميدن جواب ده ببلاش ايش ها انا ملا ماي ملا ما جا ملا ماي انا ملا ها انا ملا ها يا ها ما ها شو ايش ما قال ما سنت ما له نفس كلين سدو ما قال ما قال يقوى عدروس حاج احمد عدروس ان واحد كسلوا تاع برامج كودي كافتن سيده دوركتا ان انا ما قال خيب قادته هذا انا كفر حسن ان سؤالك ودين دونا انت سؤالك شكو يدين كور اقول كفتمي دونا ادوي ان قفا اس جيشين او خيدركا لا دخايو aya adiga horsad joogay waxa kugu balamsi suuq xoolaha xili urub daayo dhiiq badan jirto horsada ka soo baxday waxa tagtay suuq xoolaha markaad guriga ugu dhawaatay aad qoftay wacday aad istiray guriga waa jooga qofka ku waa ku tirmi jooga amal xafad waa ka maqnaa maxaa sameeyay wallahi haduu jacayl jiro aan dareen ma jacaylkiin waniga i haayo waan haawil la si aan arko gurigeedan aan albaabkan garaaci lahaa waalidkeeda jooga xataa oo xiriirkeen ogeen saan ayaydu ku arki lahaa oo soo talgalay soomaa albaabkan garaaci lahaa waxaan kala kulmay weydiin lahaa yani jawaabta isii su'aal aan weydiin lahaa baa waxa ku dhac taleefankaaga haadami hadii isii si jawaab macquul ah oo niyadii dejinayso macquul aan ku qaadala laakiin jawaab kale oo yani taagudu hadii isii leedna xiriirka meeshii soo ku dhamaan lahaa jacayl walba yahay dhiiqadii aad martin dhiiqadii aan maray ni ragaan waayeen rag oo rafaad asan la rafaad kaas ni rag waad kiisa mar jabaade ha wa ma sataa su'aashan ugu doonaa su'aasha waxay tahay in waxaad sheegtaa su'aal walba waxa leedahay jawaab oo ah ha iyo maya balse waxaa jirta laba su'aal aanan balaheen wax jawaab ah hadaba labada su'aal isku day laba su'aal aan jawaab lahayn wallahi waa iska hadal oo maleen hadal leh waa hadal su'aal male hadal su'aal ma noo jawaab nu male tani hadalka waadna qofka maxaa ku hadlaysaa lagu dhig karaa mufta sax marka labadan su'aal wax jawaab male wallahi aan garanay ma xasantay waxaan filayaa inaad ka soo wada bogoteen shaxabiyaasha sida quruxdu badan ee qodobka ugu falceliyeen walow oo ragga intooda badan dadka qaar ee hore ka xanaaqeen ee dhahayn anaga haddii wasaas la leeyahay soo yaan dhahayn dadka qaar ee dhahayn xitaa in iska sabri lahaa ama weydin lahaa xitaa waxaan ku qasbanaa lahaa dadka qaar ee dhahay waalidkaan baad
isbaran lahaa oo aan dhihi lahay gabadhiina saaxiibkeed camal ahay si beenta ay ku harto haduu haddii i tiraahdo xitaa aynu kuu marabay taasna waa ka sabar lahaa haddee islamarkaasna ay danta jirsay ay sheegteen qeyr waay waalidkiina sidaas waa ku bartay qaar baa qabay su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa waxa ayaa jira qofka dhintay oo kale dhintay qofkaas dhintay ma dhihi kartaa hebel ma dhimatay ma dhihi kartid islamarkaas usun jawaab magu sii karmo ma dhimatay haa magu dhihi karaa waa dhintay imanola ma ku dhihi karo qofkaasi waa su-aasha jawaabta aan lahayn ma dhimatay haa ma ku dhihi karo ninkaas wa u dhintay mo mid maadla omaya midday labaad qofku wuu hurdooyaa waad u timid waxaad tiri hebel ma hurdoosaa muxuu ku dhihi karaa qofkaasi waxna ma ku dhihi karo waa hurdooyaana ma ku dhihi karo ma hurdooyana ku dhihi karo sababtoo qofku hurdooya waa sidaasi ma dhimatay iyo ma hurdoosaa waa mahadsantihiin waxaan filayaa su-aashani inay meel idinkanugu doonin asxaabta facebooka iyo sidoo kale baraha bulshada aan ku leenahay youtubekana waxaan ku codsanayaa inaad su-aasha iyo fikirkiina aad hoos noogu reebtaan jawaabteeda oo dhammaystiran balse waa inta aan barnaamijkeena aan aniga jawaabi ka hor waa mahadsantihiin barnaamijka waxaa idin soo codsinaya tolodka anigoo zikriye todobaadkan anigoo zikriye cusmaan cabdi zeki soomaali ah dhanka kaamirada waa yuusuf abubakar ibraahim farsamada waa cumar guux soo saaruhu waa shasho inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisxiga waa bahdii city odilne sida ay nabadgelyo.